magaalada burco sharci aanan ka jirin baa ka jira oo aanan gobollada kale ka jirin oo dadku intay markay dhaawac muujinta saldhigga ka qaataan ay la tegayaan farmasiyada gaarka loo leeyahay. Cisbitaalka weyn ee Burco ayaa markii horeysay laga hirgeliyey rug booliis oo u gaar noqon doonta dhaawac muujinta, halka markii hore loo aadi jiray xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Xaruntan u gaarka noqon doonta dhaawac muujinta oo ku dhex taala cisbitaalka waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir iyo ciidanka booliiska. Waa xadhigga jarka xaruntani goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha ciidanka booliiska gobolka, saraakiisha maxkamadda, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo dhakhaatiir. Dr Maxamed Cabdi Faarax, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, ayaa ka warbixiyay rugtan booliis ee laga furay cisbitaalka Burco, isagoo sheegay in xaruntani laga helayo booliiskii iyo sidoo kale adeegii caafimaadka ahaaba. Salaanka dib munaasabadan kooban, maanta waxaan ugu talagalay inaan ku furo barnaamij runtii hospitaalka laga soo kordhiyey. Saaad ka warqabteen, waxaa jiri jiray dhaawacyada cisbitaalka maaragtay yimaada ama dhaawacyada ka dhaca guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada, in la geyn jiray maaragtay saldhigyada magaalada ku yaalla. Saldhigyaduna markaasi qaybo ka mid a ay hospitaalka usoo diri jireen, qaybo ka mid a markaa meelo private ahoo magaalada ku dhex yaala lagu daweyn jiray. Runtii waxaan halkan ku iclaamina maanta in halkan dowladda ay ka furtay xarun booliiska loogu talagalay oo ah rug booliis. Xaruntaasi oo ay shaqadeedu noqon doonto shaqadii booliisku qaban jiray, oo bukaanada ku dhaawacmay magaalada qeybeeda kala duwan ay si toosa maaragtay halkay saldhigyada aadi jireen, maanta laga bilaabo ay iman doonaan cisbitaalka dhexdiisa, iyagoo ka heli doona markaa adeegii booliiska oo dhammaystiran oo maaragtay rugtaasi ay shaqada qaban doonto, islamarkaana ay heli doonaan adeegii caafimaadka oo se maaragtay barbar socda oo si fiican loo habeeyey, looguna talagalay runtii bukaanadu inay ka raystaan waqtigii badnaa kaga bixi jiray intay saldhigga aadayaan ee haddana ka soo noqonayaan. Taas ay qaadi jirtay markaa bukaanku in badan oo ka mid a ay mushkiladoodu ay sii labanlaabato ama maaragtay iyagoo dee aan kari karayn ay saldhigga qabtaan. Maanta laga bilaabo adeegii booliiska runtii oo dhammaystiran waxaa dowladdu ka hirgelisay oo taliska maaragtay ciidanku way ka hirgeliyeen cisbitaalka dhexdiisa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo garsooraha maxkamadaha racfaanka ee gobollada Togdheer iyo Daadmareed oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku ammaanay cisbitaalka Burco adeegan cusub ay soo kordhiyeen, iyagoo sheegay inaanay aqoonsan doonin warqad aan ahayn tan ka soo baxday cisbitaalka Burco. Waxaan ahay maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer iyo Daadmareed, waxaanu runtii soo dhoweynaynaa furitaanka la furay qaybta ku saabsan dhaawacyada iyo rifiirtooyinka. Saacadda laga bilaabana waxaanu runtii aanu aqoonsanaynaa warqadda ka soo baxday department-kaas oo runtii ayaan ka ballan qaadaynaa sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu. Taliyaha qaybtuna runtii isagana waxaan u soo jeedinayaa amaan oran lahaa, maadaama isagu yahay taliyihii qaybta gobolka Togdheer, inuu ku wargeliyo saldhigyada iyo taraafigada CID-da iyo wax alaale wixii warqad caddayna ee looga baahan yahay, maxaa tahay loo baahan yahay qof ku saabsan laga qaato goobtan cusub ee la furay. Saddex askari uu biyeystaa oo raggii baadhaya kiisaska halkana iyo nin sargaal ah ayaan u soo qaybinay. Sida sharcigu yahay, sharcigu wuxuu dhigayaa warqadda dhaawac muujinta ee dadweynuhu ay suuqa farmasiyada la tegayaan, sharciyan waxa weeyaan inay ka qaataan dhakhtarka weyn ee kolba gobolka la joogo, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba halka la joogo inay ka qaataan ee meel dowladeeda. Magaalada Burco sharci aanan ka jirin baa ka jira oo aanan gobollada kale ka jirin oo dadku intay markay dhaawac muujinta saldhigga ka qaataan ay la tegayaan farmasiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba maanta laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhaawac muujinta markay qaataan ee saldhigyada ka qaataan inay la yimaadiin saldhigga weyn ama waxaa u jira dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Awal hadday la macaamili jireen bareefadka, laga bilaabo maanta warqadda lama aqoonsanayo dhaawac muujinta ee farmasi la tagaan isbitaalka weyn ee Burco ayaa la imanaya. Maxkamadaha iyo xeerarlaantana wada shaqayn baan leenahay, iyaguna waa inay sidaa ku camal falaan. Sida taliyaha iyo guddoomiyaha rafcaanka uu sheegay, wax walbana waxay leeyihiin sharci iyo broses loo maro. Maanta laga bilaabo wixii dhaawac muujina gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo dhammaan inta ay gobolka xukuumaba
waxay keenayaan dhaawac muujinta bulshada Togdheer cusbitaalka saasan loo aqoonsanaya hadii ilaahay idmo insha Allahu ta'ala waana adeeg cusub oo runtii lagu soo kordhiyay cusbitaalka maadaama uu khilaafaad badan uu ka yimi dhaawac muujintii meelaha bareefadada laga soo sameeyay ka dowlad ahaan waxaa la isla gartay in cusbitaalku dhaawac muujinta uu sameeyo أحمد محمود إبراهيم بقره وركة تلفيشك CBA برعو